Jaaliyadda Puntland ee degan dalka ee Sweden gaar ahaan caasimadda labaad ee Gothenburg ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga tacsiyeen geerida dhawaan ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Maxamuud Muuse xirsi boqor oo dhawaan ku geeriyooday dalka ee suutaga Imaaraadka Carabta dhamaan dadka halka ka soo qayb galay ayaa marxuumka u duceeyay sidoo kale waxay ka warameen taariikhda uu dalka Soomaaliya ku lahaa gaar ahaan dhanka ciidamada hadaba dadka ka soo qayb galay kulanka hadalladoodii waxa ka mid ahaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما إلهي وحاو قبرينا جنية رحمة ينسيوه جنرال عدم وصحرسي دم بيسي كوارتك سودافه سؤالها قبرك أفضوديوه يعني ثابت مثل هذا وسؤاله إلهي سرسيه وإلهي كرقه إننا إلهي السمري إيمان ونكسيه بدل خير غبان إنه كبدله محمود موسى حرسي بغر وكما يعدي العدم موسى وحكودة شيء مقالة حمر كون سيقال بغل صدني تضبادي وحقوران كب اللعبي ملعمد كتالة مقدشو سانة يكون سيقال بغل فرتي سيد حدي إلا يوافرتين اللحدي أن وحبرشيدي سوحيهد خوصادة حمر دوكسي قصر وحوكا قبحي حامر عدمو سالاو نحريستي وحوكون سيغال بغل كنتين سيغال كيو نغضي او اما بحي ودنك تاليانيغا انو برتو كلية دا اما عيدا مادا سراكيشة وحنوكو برانا يا مغالي دا موضين اي ودنك تاليانيغا كون سيغال بغل لحنين يسادح دي ان وحو نغضي وحكا برانا لبتيسا شرعيا دا كون سيغال بغل لحنين يتضبط لحنين سيغال كي اكاديمي دا سارة ويمش وحكا برانا يكوتالا موضين gaar ahaan haddana wuxuu ka sii bartay waxyaabaan cilmi ku saabsanay military strategy ga leeyahay aan 1956-1956 kulliyadaas ayuu ka baxay 1956 wuxuu noqday xogayaha xogga dalka Soomaaliyeed ama taliye ciidan maartay ee wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya jirtay wuxuu ka soo shaqeeyay horseed oo ah meel qayb ka mid ah ciidamada wuxuu madax ka soo noqday madaxweynaha Alaa Nuxar Saadda Muuse qaybta 12 oo ka noqday taliyaha qaybta aan 2005 ilaa 2008 Alaa Nuxarise Maxamuud Muuse Xirsi Boqor wuxuu noqday madaxweynaha Puntland kadibna wuxuu noqday oday ka taliya nabadda iyo horumarka waxaanu tacsiinay geeridii aan hadinta lahayd ee General Cadde Muuse waxaan leenahay Ilaahay jeneraalka uu naxariisto Ilaahay jeneraalka ka waraabiyo umada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland Ilaahay sabirana ka siiyo Ilaahay uu naxariisto Cadde jeneraal Cadde waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan reerkii uu ka tagay iyo caruurtii uu ka tagay Cadde Muuse waa nin soo shaqeeyay waqti fiican buu ku soo qaatay adduunyada ilaahay aakhira na waqti ayadana uga dhiga fiican camalkiisana ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu kii inta wanaagsan uu midigta ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un taasi baan isugu nimi aan ilaahay uu naxariisto maxamuud muuse xirsi boqor oo ku magacdheera Cadde Muuse kullu nafsin dhaaqatul mowt qof walba waa dhibanaya qofna xilligiisa ma dhaafayo adduunyada waqti qaliil baynu joogaynaa inta ka bacdi ilaahay ehelkii iyo awlaadiisii iyo walaalihii ilaahay sabri imaan ka siiyo tacsi baynu isugu nimi qof walba waa in xusuustaa in aan qofna aanu noolaanayn geerida ku timid madaxweynihii hore ee Puntland General Cadde Muuse Xirsi waa xaq geeridu waxa weeye waa ka tacsiyeynaynaa waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed ummadda reer Puntland qaraabadii saaxiibadii eheladii waxaan leenahay samir iyo iimaan isagana waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo afar sano baan la soo shaqeynayay waxaan ahaa golihii baarlamaanka oo doortay oo codka siiyey inuu madaxweyne noqdo waxyaalahaan ku dooranayna waxaa ka mid ah odaynimadii iyo mas-uuliyaddii madaxweynihii hore ee Puntland mudane maxamuud muuse xirsi cadde oo ku geeriyooday dalka imaaraadka carabta ilaahay waxaan u weydiinaynaa dambi dhaaf ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii uu lahaa oo dadka u naxariisan jiray inay ilaahay ugu naxariisto
ummada Soomaaliyeed iyo ummada Puntland labadaba waga tacsiinay ehelkii qaraabadii kan waxaan uga tacsiinayaa dhamaan qoyska uu ka dhintay reerku ka dhintay ee daacibaada Ahmed Hirsi Boqor iyo arruurteeda ehelka reer Boqor oo dhan iyo shacabka Puntland baan uga tacsiinayaa kan tacsi u diraya dhamaan shacabka Puntland waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa walaashay cibaado iyo caruurteeda waxaan tacsi u dirayaa Soomaalida dhamaanteed waxaan tacsi u dirayaa dhamaan ehelka iyo qaraabada iyo intii tiqiinay maxamuud muuse xirsi allah uu naxariisto waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay inuu jannatal firdaws ka waraayo oo ilmihiisa iyo awlaadiisa ilaahay inuu samar iimaan ka siiyo ilaahay uu naxariisto jannada firdaws allah ka waraayo heer buldan oo dhan samar iimaan allah ka siiyo badal khair qablaha inagu bedelo إن الله وإنا إليه راجعون محمود موسى حرسي جنرال عد كوما قاعديرا كود انتي مقالة دبي محمود إلهي هون حريستو إلهي هون حريستو إلهي دم بداف بان اوي ديني إهل كي يودد كي وكتغينا سمري مان الله كسيو إن لله وإنا إليه راجعون وعن الكن كتا سيدينا يا محمود موسى حرسي جنرال عده او غيري كودنتاي ودكا امارات عربتا وحان ليه الهي امد الصوماليات ايو بنتلان قويسكي ايو هلدو كودنتاي الهي سمر ايو ايبان هكسي ايو نندتك او قبوبو احا وحو احا نندتك اي جعليهين ناناو سيقاربان عبد الرحمن هان ساحيبو احاين مرحلباد ايو مرسد حابد وحان كتعسين ايو een geeridu ku timi maxamuud muuse xirsi jeneraal cadde aan dadka meesha soo yimi aniga oo magacaygu yahay mulk cumar boqor ismaan oo ku hadlaya qoyska heer boqor ismaan waxaan u mahadcelinayaa dhamaan ummada halkan isku timi oo noo soo tacsiisay ilaahayna waxaan janno uga waraabay inuu ka waraabay uga baryeena madaxweynaheena hore maxamuud muuse xirsi cadde waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh xaaskiisa iyo caruurtiisa marxuumka ayaa dhawaan la rajaynayaa lagu aasa dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland خضر موسى شري سومالي كيبل غوتنبروك سويدن